بسم الله الرحمن الرحيم. قفك مسلم كا أهابون الإسلام نمجي سيلا شضا انت أنا وحا شريعاهان علماء ذو خط المعطوة أنا شيئين فحان شعلا إن القبب كفضت المامو حالا مرصدا باشا وقوب بضان الدكة مسكي حديث كسو الدكة دكتوح لغيابا إن اترى دواء قروح مثل تقاعد قرح لا يدعو ابن آدم سكوا فقصيبا مثلا قوة عاد عادي يروبيا نسكو ندبك قرح دا بدل الله كهلا وين كفاي نقضان اما براون العيد دا يسود لغان ويوضان وضان ان اسم دو بيسد راد داد قبر در يروب قاه ويتنا واحد ترى الله كافيقا ينا نويا قادو قال كافيقا محيد الله قيدنك كافيقا لعبا كفاي بيخطاين ايوا كاتو واي براون نقطو midabka brownka loo yaqaan kuwa madmadoobi waxay rabaan inay cadaadaan oo ay saadeeyaan labada dhanka ee quruxdu jirta yani quruux wax la yiraahdo qaacido la isku waafaqsan ma jirto laakiin waxa jira wax la isku waafaqsan iyo la yiraahdo jamaal il afaal quruuxi waa qofka dhaqankii khilqada ilaahay baa loo adigu waxba kama bedeli kartid abuurka allah iska leh subxaana wa tacaala lama doorto maaha wax doorasho ku jira wax doorasho ku jira maaha laakiin waxa doorashada ku jira waxa weeyaan waa dhaqanka qofka waxa qurux badnaya ama waxa fool xumeeya hadduu qofku dhaqan fiican yahay gabadh kasta oo qurux loo guursado hadday dhaqan xun tahay naf badan oo yeelanaysa ma jirto waayo aragtidu wax ma tarto ee qofka dhaqanka iyo waxa kasoo fula wax sheega sida daraaddeed waxaan idin kula talinaa marka hore إلا فهمه هرت قروح ذو حيثي جمال كدبتي نوى جمال الأفعال وقف كدقا ككسف له أيا أهوح قروح ذا دبتا قف إنتو الدلقاد يي إنتو حليم لي يهي إنتو عفو بدن يي إنتو نحريس بدن يي إنتو الدضلال دقا بدن يهي دقا ما تجيس قف كسيدو إيج يي بقروح ديسا شاقة لكن وتجيس سيدو إيج يي وحبا ما شرط كسوق ذا ككو هذا الرنتي وبعن ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام كل شيء يقبض صببها اللي هو جورسده وعت الماما يرجو وحيابها يدمر كهو جورسدان إنه كم تهاي هم جوري دقالة إنه هو أنت الله عكهاي ستوي سليا بقالها كن أجدوات إنه كم تهاي قروح لقي يا بني سليا قبض هو قروح بدن تامد بقاي قروح ضاب بدن أدرك وحلقي يا بني كم تهاي حسب إنه يرفير علية القومة مثلا ده رياك كت الماما نعم دقن أما wax lagu soo sheegi jiray marka dadku u maamuso inay ka tirsantay waxa la arkay uu nabigu yiri inay tahay diintu waxa loo guursado kala bixin nabigu wuxuu ku bixiyay fadfar bidati diini taribat yadak wuri ta diinta fiican yani tabaqan ka fiican guurso ayuu nabigu sheegay ragga markii la tilmaamayay yani haweenku iyana waa la mid ragga maxay u guursataa nin wa nafsi lasbaab inay quruux ku raacdo inay adduun ku raacdo inay magac iyo maamuus uleeyahay ku raacdo laakiin iyagana wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam idaa jaakum miman tardawna canhu diina wakhuluqa rabbi idin imaada min diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tiid fasawijuuhu buu nabigu yiri guuriya ninkana waxa lagu qiimeynaya inuu dhaqanka iyo akhlaaqda noqdo idan ugu horreyn waxaan odhan lahaa quruxi waa dhaqan iyo diina maaha midab kaasi waa qodobka koowaad qodobka labaad ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanay banaanayn khilqada in la bedelo in dagaal la isku gooyo in midabka la bedelo waxaas inay mamnuuc tahay walidaalik baa waxyaabuu shaytaan ku ballan qaaday inuu yeeli doono bay falaa yugayirunna khalqa allah waxyaabuu fari doono ayay ka mid ahay saa daraaddeed culamadu waxay leeyihiin ma ammaanna laakiin aan dhan kale masalada kasii tilmaamo caafimaadkaaga siday ku tahay maanta markaad dhalaasho dhowr bilood kadib dhalaalka ma wadaysa waxaa xaqiiqa inaad u bantaalayn kansar kugu dhaco inaad cadceeda jidhkaagu xamili kari waayo in xanuuno badanoo maanta jidhkaagu midabka uu leeyahay uu difaacaa aanu difaacmi doonin waxaa hubaalay in yar dabadeed inaad ka calacali doonto waxaad maanta isku dhalaalinaysa intaynan islaba gaadhin diintu waxay ka qabto waxaan leenahay caafimaad ahaan maxay ka sheegeen
dadkii waxaan sameeyey ama kimistisa ahaadaan dhakhaatiir ahaadaan waxa kani maxay ka sheegeen dhammaantood way ka digayaan. ولذلك بقى ودمد قاد كود وحا وقوب بدانا يقول كان لايسكو مريا ممنوع لسيدو ذا كيين اني سوقلا لكن ودن كينا اني ماله عدوح ممنوع ده اي عدوح ريب طبع ميت سنة اي ميت بوي سنة اي ميت والي بوي سماتا والغي ابا لبا اسبوعين اد عداته لكن وحا الله با ان اد اد وارك حمان دون تهدف سيوته اذا قروح دور اسبوع وارك حمي كدن بيسو وحا كرون ادو خلقه الا كسيي الى شده oo iyada nadaafad iyo wixii Alla uu kuugu talagalay ku ilaashada halana marka dhaqan ahaan kuma fiicna oo diin ahaan kuma wanaagsana oo caafimaad ahaan kuma wanaagsana oo ka saddexaadna waa qish wa qiyaamo waxaanu ahayn qofka muujistaana wakii nabiga laa lamid yahay maxay qof zuura ama waxaan khayr lahayn qof gashaday yani waxa weeyaan waagish ku jira waxaan adahay inuu dadka isugu tusays ama guur ha noqdo ama cid ha noqoto waxaan xaqiiqa ah inuu muujinays ama haduu yahay waxay gabadhu isku qurxinaysaa wixii aan la baneeyay in caafimaadkeedana wax yeelaynin ama qasil ha noqdo ama xinna ha noqdo ama dhar kale ha noqdo ama wax la isku nadiifiyo ha noqdo ama shaamba ha noqdo ama wixii doonaya ha noqdo waxaan khilqada wax ka bedelin laakiin nadiifinaya haduu yahay waa wax loo baahan yahay qofka muslimka ah u bannaan. Wallahu a'lam.